maanta oo ay bishu tahay 10kii bishii 6aad juun 2013kii halkan waxaanu idinku soo dhaweynaynaa dhammaantiin wafdigiinnan wasiirada iyo mas-uuliyiinta haamaha shidaalka kaydka berbera xafladdu way inoo bilaabmaysaa waxaa inoo bilaabi doona aayada qur-aana oo uu inoo akhriyi doono isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta sheekh salebaan falyatafadal إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواسوا بالحق وتواسوا بالصبر أيضا قرآن كي الله نوافع عمل كان نسوغن منا كي من ردالي الله نغير نرنتنا وان كلمة دون كوه رئيسين وان آديات بانو مهندقنا شركة دنهاز بتروليوم runtii camalkan jaliilka ku qumtay horumarinta dhulkeena waxaan u maleynayaa inay tahay shirkadaha kalena way ku dayan doonaan marka la arkay shaqada wanaagsan ee soconaysa ee hormuudka ka yahay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Ahmed Maxamed Maxamuud Aadam xayaahullah wa tawallahu umrahu wa hasuna amala shaqada ballaaran ee qaranka uu ka qabtay ayuun bay qayb ka mid tahay marka waa dhaqdhaqaaqii berbera iyo kor u kicinana way tusaysaa runtii magaaladan oo dadku barigii hore ka hayaamay laakiin saddex sano dawladda tani talinaysay dub loogu soo wada noqday dub noqoshadu baa ka qayb tahay Allaah inoo barakeeyo iyagana halkii ay ka soo saareen Allaah u buuxiyo maalka ay bixiyeen Ilaahay u buuxiyo asalaamu calaykum waraxmatullaah iyaha haamaha kaydka shidaalka Maxamuud Gahayr Ismaaciil بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم مركه هوري وحي مهدوم سكنا تيلا هاي مر لبادنا وحن نقوم حد علينا وفتقا بلاران نوغي يمي هرقيسة قولها وسير هذا قدوميها بارلبانكا لما انت وحن سود وينينا حرون تحامها بربرا بيوتي بربرا انت هدان وحن كروها لكن وقم حد علينا dhammaan ba dadweynaha madaxda sharafta leh ee ka soo qayb gashay ka mid yihiin gudoomiyaha gobolka maareeyaha taliyaha badda intaa kadib haddii aan xafladan ka waramo waxa ay tahay waxa weeye shirkadaha shidaalka mid ka mid ah Haas Petroleum ayaa maanta lagu wareejinaysaa baabuur dabdamay soo ay u tala gashay haamaha berbera taas ayay tahay ujeedada koowaad ee halkan xafladan loo qabtay si balaadhmayo bacad baynu joognaa ujeedada halkan loo yimid waxa weeye xafladaas in ay haas ku wareejiso haamaha berbera ee dabdamiskaas si badin maayo waxaan ku soo dhaweynayaa gudoomiyaha gobolka Master Cali Maxamed Cilmi waxaan halkan ka waxaan wasiirka madaxtooyada wasiirka ganacsiga wasiirka kalluumeysiga jeneraalka ciidamada badda gudoomiyaha baarlamaanka ku-xigeenka iyo dhammaan maamulka gobolka duqa magaalada iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladda waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu intaa kadib ilaahay baa mahadle kulan munaasabad waliba maqaalkeeday leedahay maanta munaasabadan halkan u joognaa waxa weeye shirkadda Haas Petroleum oo lagu wareejinaysa baabuur dabdamis oo aada muhiim uga ah halkan waxaan ku arkaynaa waa haamaha shidaalka berbera waxay yihiin meel u baahan in mar walba ay safety-gada la ilaaliyo safety-gana wax ka kooba dabdamiska waa meel hadduu dab ka dhasho khatarteeda leh waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa shirkadda Haas Petroleum ee ku deeqday haamaha kaydka berbera baabuurkan dabdamiska oo aada muhiim ugu ahaa kana dhinna halkan aad iyo aad baan u mahadnaqayaa waxaan kaloo ku boorinayaa shirkadaha la midkaana inay sidaasi leekaga dayasho wanaagsan ay noqoto waa waxa wanaagsan in la iskaga dadaabaa wanaagsan
aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maan ruxiim. Wasiirada qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland, maamulka ugu horeeya Barasaabka iyo Duqa magaalada Berbera, taliyaha ciidanka xeebaha, jeneraalka taliyaha ciidanka xeebaha, marti sharafta kale, ganacsatada, shaqaalaha xaruntan aynu ku sugannahay dhammaan, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa amin wanaagsan, waa maalin khayr qabta. Waxaa runtii farxad noo ah anigoo ku hadlaya magaca shirkadda Haas Petroleum ee Soomaaliland in aynu isugu nimid maanta xafladdan qiimaha badan ee aynu xaadirka ka nahay. Walaalayaal, waxaa kalifay inaynu maanta xafladdan isugu nimaadno waxay ka dambaysay hadaf guud oo aynu wada lahayn, gidigeen aynu wada leenahay, oo waa cid waliba dalkeennan wixii ay ku soo kordhin karto inay ku soo kordhiso, ama ganacsata ha noqoto, ama siyaasiyiin ha noqoto, ama aqoonyahan ha noqdeene. Taas ayay shirkadda Haas qaybtii kaga beegnayd wixii ay ka awoodaysay, qayb ka mid ah ay maanta hordhac halkan u tahay inaynu xafladdan isugu nimaadno. Qalabkan dandamiska ee ku jiro gaadhigan Mercedeska ee lagula dagaalamo dabku, baahidiisa inaynu keenno Berbera waxay ka dambaysay baahiyo kala duwan oo aanu ofar u siinay wasaaradda ganacsiga, gaar ahaan kaydka haamaha shidaalka Berbera, inaanu wax kala qabanno. Baahiyahaas oo ay ka mid ahayd, maxaan kuu sheegaa, qalabkan dandamiska aynu hadda arkayno iyo laboratory dalka in la keeno lagu baaro shidaalka, kaasoo hadda dalka Jabuuti la inoogu soo baaro. Ofarada ay shirkaddu bixisay ayay iyagoo eegaya baahidooda taagan haamaha kaydka shidaalka ee Berbera, waxay noo soo qadimeen codsi ku salaysan in aanu soo hormarino oo aanu si dhaqsaa ugu keenno qalabka dabka lagula dagaalamo, kaasoo aynu garan karno gidigeen baahidiisa, oo hadda aynu arkaynay markaynu geerka ka soo gelinay xarunta sida loo adkeeyey waardiyaha iyo ciidanka meeshaas staafka ka ah. Macnaheedu waxa weeye in dab la ilaaliyo, dabkana waxa ugu wacan ee la ilaaliyo ee marka laga yimaado xagga ammaanka ee lagula dagaalamaa waa qalabka maanta aynu arkayno. Walaalayaal, ma aha keliya gaadhi dandamisa, ma aha waxa aanu qalabkaanu meesha keennay, waxaa weeye qalab fara badan oo aad arkaysaan oo qalabka iskurugada ku raran iyo ka dhulka yaallaba. Waa qalab kale oo aanu ugu talagalay patrol stationiskeenna waddanka yaalla, waddanka ka jira, sidii loogu caawin lahaa inay dabka la dagaalamaan. Marka qalabkan wuxuu isugu jiraa gaadhiga weyn ee Mercedeska ee dandamiska ah, iyo qalabka dhinac saaran oo ah kuwa la jiido ee dabka, marka aan meelahan gaadhigu geli karin loogu talagalay in lala galo, oo aanu ugu talagalay xaruntan, oo ay ka mid yihiin qalabka dabka la iskaga difaacay ee shaqaaluhu xidhaan, oo kuwa dharka cadcad ee overcoatiska aad arkaysaan ay ka mid yihiin. Qalabkani wuxuu ka kooban yahay waxyaabahaas. Saasay ku timid baahida iyo codsigii ay dalbadeen haamaha kaydka shidaalku bay ku timid. Sidaasaanu qalabkan u keennay. Waxaa runtii farxad noo ah ka soo qaybgalkeenna maanta xafladdan ee golaha wasiirada iyo marti sharafta kaleba ay nagala soo qayb galeen ee aan qalabkan shirkadda Haas ku wareejinayso. Waxaa kale oo iyaduna farxad noo ah in uu inala joogo iyadana jeermaanka guud ee shirkadda Haas Petroleum, oo isaguna maanta indhihiisa ku arka wixii kale ee baahi ee ka jiri karaya halkan, iyo dhammaan kaydka haamaha shidaalka ee Berbera. Iyaduna runtii farxad bay noo tahay, isagoo kulli aan jeclay isaguna inuu kelmaddiisa odhan doono. Waxaa aad iyo aad iyo aad farxad noo ah dhammaanteen oo aan idinka mahadnaqayaa ka soo qaybgalka quruxda badan iyo ka soo qaybgasheen xafladdan ay kulansiisay qalabkan haamaha shidaalka Berbera aanu ku wareejinayno, iyo sidoo kale patrol stationiska waddankeennu u leeyahay oo aanu u qaybin doono qalabka kale ee iyaguna cabaysana karatoonta ku jira, oo ah kuwa iyaguna fire fighterska loo yaqaano ee dabka lagula dagaalamo. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku soo dhoweynayaa Cabdinaasir oo ah jeermaanka shirkadda Haas Petroleum.
gudoomiye ku xigeenka koowaad golaha baarlamaanka golaha wasiirada gudoomiyaha barasabka magaalada berbera madaxda sharafta leh xildhibaanada iyo ganacsatada isku timid assalaamu calaykum aniga war badan ma lihi waxa weeye waxaan ku faraxsanahay maanta inaan berbera taaganahay oon haamihi berbera ama somaliland taaganahay waxaan ka imid waddan kenya la yiraahdo oo aan ku noolnahay oona ku kornay oo ku dhalanay inkastaan halkan awyaasheen iyo aabayaasheen ka tageen ee xagga yimaadeen maanta waxaan aad iyo aad farxad weyn noogu tahay inaan ka qayb qaadanayno horumarka ama developmentkii waddankan annagoo maanta xagga meel shisheeyana ku dhalanay laakiin soo xusayna dalkii aabaheen iyo hooyooyinkeen ay ku dhasheen taasoo halkan nimaanay maanta aan rabna inaan ka qayb qaadano developmentka Haas Petroleum waa shirkad ka tirsan kana shaqeysa East and Central Africa 10 dal oo Afrikadaas ay ka shaqeysa waa shirkad maareeyay shirkadaha waaweyn oo Afrikaanka ku jirta waxana hal dal ku soo biirnay inaan ka soo qayb galno waddanka Somaliland oo waddanka yagi ah aan aad u jecelna haddana inaan horumar badan ka qabano waxyaalaha aan ka qabanno waxa ka jirta social corporate responsibilities keenay waxa kamid ah inaan waxyaalo badan oon ku celino waddanka inaan wax la qabano degmooyinka magaalooyinka educationka biyaha waxyaalo badan baan leenahay oo maareeyay horumar inaan ka qabano waxaan jecelnahay wixii hadda ka bilaama in gaariga dabdamiska iyo berbera aan hayn iyo shidaalka inaan waxyaalaha kale oo social responsibilities kan inaan ka qayb qaadano aad baan ugu faraxsanahay waxaan leenahay maareeyay aad ugu mahadnaqay wasiirka ganacsiga oo aad noogu soo dhaweeyay oo waddanka aad noo garab qabtay oo maareeyay niyad badan noo geliyay in fact markaan ka soo degay halkaan waxaan islaahay Soomaaliya markaan jaraa'idkay wax walba eegna wadan duul isku cunay inay tahay oo xabad wax walba ka dhacay markaan aragna waxa ka dhacaya laakiin markaan Hargeysa ka soo degay wadan cusub oo amaana oo nabadgelyo iyo maaragtay baan la kulmay aad iyo aad baan ugu farxay isla maalintii baan go'aan gaaray aan ilaahay ila meeshan waa inaan shaqo iyo wax ka qabana taas oo ku talagalnay inaan dhalinyarada ka soo bacayso jaamacadaha ama halkan aan shaqo u abuurno shaqo gelin u sameyno dadweynaha caawino wixii tabartayada wax war badan maanta waa function oo maaragtay inaan gaariga dabdamiska ku soo wareejino meesha iyo qalab waxaan wadnaa ayadana dabdamisa waxaan ku xijineynaa inaan tababar niman qubura keenno oo tababarno aan tababarkana u fudin only berbera depot macal kaalmaha isteeshimada oo waddanka yaala inaan u fulno maaragtay workshop on sports agareen inaan nagaba ku xigi doonta oo qalabkana soo badin doono maaragtay ayagana aan u dhirigelin doono inay qalabka meesha ka gadan karaan ama si ay u isticmaali karaan aan u barayno taasa nagu xijeysa midda labaadna waxa weeye wasiirka waan ka wada hadalnay isagana iyo anaga iyo shirkadaha shidaalkaba inaan la kaashano on sheybaar iyo waxyaalaha tuubooyinka maareeyaha ka sheekeynayay anagayna wada anfacayna inaan saan wax uga wada qaban lahayn ama maareeyay u maal gashan lahayn inaan ka wada shaqeyno oo bilahay toofiq intaas aan anigu soo dhaweynaya thank you very much talayaasha ciidamada cidda ka joogta maamulka gobolka iyo degmada berbera xildhibaanada golaha wakiilada xubnaha ka fadhiya maamulka iyo shaqaalaha haamaha kaydka shidaalka ee berbera dhamaan marti sharafta ka soo qayb gashay xafladatan waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamku salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh salaan kadib runtii waxa sharaf noo ah aadna anigu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo madaxdan kale ee qaranku ay nagala soo qayb galaan xafladatan ay wasaaradda iyo haamaha kaydku kula wareegayaan qalabkan dabdamiska ah ee ka kooban gaariga iyo qalabka kale ee la socda oo ah qalabkii loo isticmaalayay iyo qalab badan oo kale oo iyaguna loo isticmaalayo ama gudaha haamaha ama qaybaha kale ee ka shaqeeya fiilkan ama shidaalka ka shaqeeya oo ay kaalmaha shidaalka ee dalku ka mid yihiin waxaan runtii mar labaad sharaf ah inaan u mahadnaqo ku soo dhaweeyo maamulka shaqaalaha iyo madaxda shirkadda Haas Petroleum hawshan waxtar kale ballaaran qiimaha leh ay qabteen sidii uu ka warbixiyay wasiirka hore boostada isgaarsiinta Cabdirsaaq annaga halkaas noogu xusanyahay qolada Haas wuxuu doonaa ugu xusnaadee runtii waxay ahayd over ay noo keeneen oo ahayd inay haamaha wax la qaban doonaan waxay noqotay halkii aanu islahayn waad ugu jilicsantihiin waad ugu baahi badantihiin waayo waxaan u leenahay oo dilemaka cas ee maraya haamaha ku wareegaya fixed fire fighter system baan u leenahay oo fixed oo meesha ku dhegan laakiin
كي موبايل كاها فنتي مانو لاين او مانتا دو هون اما دبدا كادا عن اما مجالا كادا عن اما ميلا يرفق فوق كادا عن لغة دغالا من هامانو لاين وكبا هيدا يدي كواد بين نقطي وحكولو يرنوسي ات كي ارنتا يدا ان مجالا او يدون عن لاين دبدا مسيفيشنتيا تصالا هان مركي او كادا اي ان دب كادا اي ان هواها ان وشد اللاين كا قربت كي لسمي وحالسمي هامشي دالك لكن هاي قاتل وقتي aad u dheero wixii aanu haynay inaannu ku gurmano oo meesha aanu ku damino marka waa baahi magaalada oo dhan ay qabtay ee baahiyaha dalka ka mid ah taasaan u dooranay inay baahidaydi kuwaad noqoto ee taa ay naga daboolaan dabadeedna aanu hadii la kadeelay salaabada ay noqoto dhirigelin noqoto shirkadaha aanu tusno inay maartay baahi loo qabo inay ka qayb qaataan horumarkii iyo sida hantidooda loo ilaalin lahaa loo difaaci lahaa waayo hantida halkan ku jirta waa hanti qaran marka koowaad marka labaadna waa hanti muwaadiniintu ay leeyihiin marka waa hanti u baahan in la ilaaliyo oo in badan laga fikiro ruur ahaanti maalmada talaabaynu qaadaynay marba meel baynu maraynay marba jirtay aanay waxba halkan ka jirin hadeerna alxamdulillaah rabbil caalamiin heer wanaagsan baynu maraynaa wax qabad badan baa muuqda oo jira waxaan raadaynaa waxaan rajaynaynaa insha Allah shirkadu hore inay ka qayb qaadan doonaan arintan waxaanu hadda shir ku lahayn ilaa shalay halka shirkada shalka keena arinta labaad aanu ku wada hadlaynaa waxa ay ahayd sida hadda ay sheegeen in shaybaad efficient oo ku filan la keeno habaha shidaalka ee berbera oo qaran ku leeyahay iyadoo systemka lagu shaqeeyo runtii uu yahay system maartay lagu ilaaliyo tayada uu yahay system hadda inagu filan oo waxaynu ka soo qaataan shirkadu sidaad ogtihiin shidaalka dibadda ay ka soo qaataan marka ay dibadda ka soo qaadanayaan shuruudaha heshiiska waxaa ka mid ah in kambaniga ay ka soo qaateen shidaalka ay soo qaateen kambaniyada waaweyn certified ka la aqoonsan mid ka mid ah ay ka soo baaraan oo ay shidaal ka soo baaraan isla markaana baaristii la sameeyay dokumentiga nuqulka ah originalka haamaha loo soo diro iyagana markaas CC la soo siiyo marka isku mar helaan qolada shirkadaha iyo haamuhu oo tawrur kaba qabno bar dhawayd oo xogaa cabashooyin soo baxeen baan soo rognay arinta labaad ee ah dhibal jeega oo inaannu mar kale hadana diro iyadoo runtii culays badan inagu ah taana waxaan rajaynaa si dhaqsa Ilaahay idinkii inaan uga baxno oo aanu shaybaarkii oo uu dal ku leeyahay inaannu haamaha shidaalka keenno waana ka heshiinay shirkadaha qaabkii iyo sidii lagu keeni lahaa waxaanu kaloo yara ku faraxsanay runtii sida uu hadda jeermaanka guuda shirkada Haas sheegay arinta tan ah kor qaadista aqoonta iyo xirfadda shaqaalaha shidaal ka shaqeeya oo aanu iyadana baahi badan u sii qabno masalan shaybaarka aan keenay ay shalay noo ballan qaadeen in dhalinyarada tan jaamacadaha ka soo baxday waliba aqoonta u leh qaarkood kimistiyaal yihiin qaarkood ay IT yihiin inay tababar noogu diri doonaan oo u qaadi doonaan maaragtay si ay ugu soo tababartaan muddo hadhowna iyagu ay rangareeyaan oo aynu iskaga filaano shaqada maxaan dhahay shaybaarka aynu iskaga filaano haddii Ilaahay subxaanahu wa ta'ala uu raali ka noqdo waxaanu kulay marka madaxda qaybo ka mid ah oo runtii nagu soo sharfay xafladda tan oo ka soo qayb galay muhiimadda ay leedahay anoo aad ugu mahadnaqaya madaxda ugu horeeya gudoomiyaha xudunka golaha wakiilada iyo xubnaha golaha wasiiradaba in xafladda naga soo qayb galaan aynu hadalka ka siino wax ka siino waxaan la wareegi doonaa insha Allah shirkadda kala wareegi doonaa qalabka oo laba qayboda qayb ay toos ugu la wareegi doono halkan oo ah loo isticmaali doono haamaha kaydka shidaalka berbera iyo qayb ay iyagu sii wasici doonaan kaalmaha shidaalka oo kuwa mobile-ka ah yar yar aad aragtaan oo gidaarada maartay shirkadaha shidaalka iyo maxaan dhahay kaalmaha shidaalka lagu dhijin doono oo inta baakooyinka ku jirta intaana ay iyagu dib u sii wasici doonaan hadii ay raali ka noqdo aad iyo aad baaridi ku mahadnaqaya waad mahadsantiin iyagana waxaan leeyahay halkii aad ka soo saarteen la khayr haydiin geliyo waadna ku mahadsantiin baahidaydina wali waa taagan tahay ayaa wasiirka wasaaradda madaxtooyada Xirsi Cali Haaji Xasan bismillah alxamdulillah wasalaatu halkay isugu timi haday yihiin gudoomiyaha gudoomiyaha xukunka koobaad golaha wakiilada xubnaha golaha wasiirada mas'uuliyiinta kale gobolka iyo mas'uuliyiinta kala duwan iyo dhammaan dadka sharaf kale ka soo qayb galay waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh salaan kadib aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo halkan ay shirkadan Haas ku wareejinayso qalabkan loo baahan yahay sida aad ka warhaysaan meel kasto qaranka looga adeega waa halbowle halkana waxay ka mid tahay haamaha shidaalka waxay ka mid yihiin halbowlaha uu qaranku leeyahay cid kasto wax ku biirisa wax la qabata ka qayb qaadata horumarkeeda aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa waxaan aad iyo aad uga mahadcelinaynaa gudoomiyaha shirkadda Haas iyo xubnaha kale ee shirkadda
أرنتي وكمدي هي وزير كي هرس بوسيس قرتين تصاحب كياها أرنتي يدنا علامة في عن إن وزارة دمرك كتجان شقده أنا ساقدين أو هدلا دفريسان الشركة داو شقيان إكسبيري كودي شقده دين أي أرنتي كقريب قاتان أديات بانو جم هذين هنا وحلا إن هي إلهي سبحانه وتعالى أبى على ذيك السيو أبى الف عن هذيك السيو أدي أد بان إذا كم هاد علينا هنا وحن يرجلينا عد كستو جن عستا وكقريب قاتان يسهر مركب للشدة وحلا إن هي أنا قلت مالمهن أول ليه ودوا يمكن وده ودده أنا كدرة كيلومتر كيلومتر بانو صار رأي ثانة كدرة إن شاء الله تعالى أدي أد بومهت سنتين هل كنا رنتي وحوي هديت هاي بالك ليه هذا دبدميسكي هديت هاي وحيلا كلو بهين هيبة ضدك جن حسيت اللوجو هذا يعني يجا وجو بهي بدن إنه هلان إن هنتيو دي إنه أوت سكيور أو لوجو إلى ليه أو لوجو دمي هدي اللي بتمادو قرن كنا رنتي وحيلا وين بيكون قن سدي اللي بتمادو إلى اللي بهين جاهيو أدي أد بومهت سنتين حبنا كلا دولة هديت هاي وزارة هديت هاي ماريا هب رنتي ده ذلك بدنا كسمية وربك بدنا كسمية هنا وما زعلنا يا أهلا يا سلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم كذا قرنك مام قبل تليها عيد كبطة كان عصد جيرمان كهاز واحد يقول سلام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحيته فرحد إن أنا كسر غيب كلا حلو ريتنا اللي هو ريتنا دبدمسكا وحوي وحن حسوس تا وسيرك كرعسو إنه مدبدا كشقيني يهاس أنت ينضل كيمن سيدي عبد الناصر يهاس لو كير لها إنه دلال وين ككلي دتو دوا وذا كرعس أنا فرحد قوني وحن نوع عبد الناصر دبدمسو كير استجونا حبت شو كنا كهذا الكهالك كهالي أي تاي وحوي رقبة ذنوا أول كبغي سوالا أيام مركي عبد الناصر وحوله سيجلي أركان كسر دي هنايا مركا دتك إنه رجع عشور ما بحسان لما أنت وياد عشور تحار وكلها واحد عنا عشور تيدي واحد رجع أول عشور ما بحسان عشور تحافظة هي نحشة عن تاني عشور تهاز كسر بحدا إلى أولي ده تاء وكذا waxaan isay aad ugu dardaarmaya waxa weeye alaabta in la keeno waa hawl yartahay laakiin waa in la ilaaliyaa baabuur qiimo leh ee waxa dhacay in marmarka qaar kood aan biyo lagu shubin oo iyadoo isku maran dab dhaco oo dabadeed inta biyo lagu shubay meeshii ay gubato alaabta kale la socota waxa weeye iyadu waa alaab baa mushtar waxa weeye dukaan kasta iyo aqal kasta waxa looga baahan yahay kuwa yareer gacanta lagu waxeynay in lagu khasbo kanacsatadu inay dhigtaan tukaamadooda waayo hantida dalka taal waxa la qaranka wixii yaray in ka lumaado waxa weeye qarankana waxba yeelaysa aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay waxa weeye kanacsatada kalena de waxaan u leenahay dalka weyn wada leenahay dawladdu amniga ku shaqaleeyay laakiin wixii kale horumara nin xoola keena iyo nin aqli keena ma de weyn ka wada dhaxaysa laakiin dawladdu mas'uuliyadeedu ugu weyn waxa weeye waa amniga amnigiina waa ka aynu haysanay aynu meesha ku fadhina hantideeni Kenya laga yimi oo lagu maalgashanayo marka aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay alaabta in la ilaaliyo oo la xafido oo de waqti muddo ay qaadato ganacsatada kalena iyaguna de horan way u keenan haddana way keenan waxa weeye dalka waynu wada leenahay qof waliba waxa awoodi karo inuu ku biirro oo la keeno marka waxaan ku salaamayaa waxa weeye aad iyo aad baad u maasantahay Cabdi Nasir waxa weeye sharaf bay noo tahay in aad adoo Kenya ka yimo ku dhashay aad barbara dabdamis keento inta dhaxay barigaana waa ku sii jidkan waa soo martay waana si marito marka hadda halkan keentay barigaana ogow salaam aleekum raxmatullaahi wa barakaatuh waxa hadana waxay la tahay waan wareejintii ku wareejin lahaa bismillaah inta wareejin waxaan rabay inaan xogaa rag baa jooga meesha oo khaas maamulayaasha haaso sare ayagana inay bal aan ibaro Umar Yoolax Umar Xasan Yoolax waa country manager ka iyaga Somaliland oo u taagan maaragtay xaga ganacsiga day to day ga marketing ka iyo gadiida waa ninka buddigaha oo ah haas ninka halka taagan Umar oo isagana berbera wakiil nooga ah operations ka iyo xaga management ka iyo depot ka marka ragaas aan noo jooga halkan iyo rag kale oo maqan de shaqaalaha xafiiska fadhiya insha Allah billahi kariim hadda waxa wasiirka si waa gudoomiyaha kore xagga siyaasadda marka waxaan rabaa hadda inaan ku wareejiyo xirsi
وزيرك يا قلع سيقا بسم الله أي. Yeah, I'm gonna go.